wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa kooxda xuutiyiinta oo dagaalka mar kale ku soo biirtay isla markaasina saddex kantaal oo balaastig ah kusoo ridday yahuudda calaacal xoogan ayaa kasoo yeeraya yahuudda weeraradii ugu dambeeyey ee marinka khasaqhasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidamo ayaa nolosha lagu qabtay sida warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan saddex iyo labaatan taangi ayaa laga gubay أورك حماس يا جولوا وين كشكتي دجال الذي أفر إلى باتن كيسا عم حالك كسعودي جدها مرن كقصة عيد ماذا يهود جب حوجن يدربها أي جرتي سيدو كلا إيران أي كوسو بيريس دجال قرية هذه أي عبيستي شعب ككون نول هل كاسي أي وحى أي تاجين هوب كأد ستاني جنتال ذا بقارة مية كوريان مسؤول عليه نفلسطين أيات كدفاعي سان عن كهرية أفيان كملتيرج حوتيين تا ee yemen ayaa ku dhawaaqay inay duqaymo badan oo gantaalada balaastigka ah iyo kuwa baalasha leh iyo tiro badan oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaasoo la beegsanaya bartilmaameedyo kala duwan oo ku taalla gudaha yahuudda iyadoo ciidamada xoogga dalka ay ku dhawaaqeen inay howlgaleen row hets nidaamka difaaca muddo markii ugu horraysay si ay u celiyaan waxa kaga imaanaya yahuudda yaxya sare oo ah afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada yemen ee daabacsan iyo xoutiyiinta ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi howlgalkani waa kii saddexaad ee lagu taageerayo walaalahayna dulman ee reer falastiin waxa uu carabka ku adkeeyey in ay sii wadi doonaan in ay qaadaan weeraro tayo leh oo ay ku qaadaan gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa uu ka joogsado gardarrada yahuudda ay ku hayso marinka kasa afhayeen yaxye waxa uu tilmaamay in mowqifka ay dalkeena yeman ka taagan yihiin qhadiyadda falastiin waa mid adag oo mabda' leh dadka reer falastiin waxay xaq buuxo u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay helaan xuquuqdooda oo buuxdo isagoo uo xusay waxa qalqal gelinaya gobolka oo ballaarinaya dagaalka colaadu waa ah, ka go'naanta joogtada ah ee cadowga ee dembiyada iyo xasuuqa ka geysanaya marinka khaza horaantii maanta ciidamada yahuudda ee gumaysiga ah ayaa ku dhawaaqay adeegsiga habka gantaallada ee arow ee ka hortaga gantaalada balaastika ah si ay uga hortagaan gantaalada oogada iyo dhulka laga soo tuuraya ee badda cas ka imaanaya ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in nidaamka dabagalka ee ciidanka cirka ay raaceen markii gantaalka ay arkeen waxaana lagu guulaystay in la qabto waa gantaalada qaarkood ee ka imaanaya xuutiyinta ciidanka yuhuudda ayaa sidoo kale tilmaamay in ay diyaaradahooda ay heegan ku jiraan saakay kadib markii ay ogaadeen khatar dhinaca hawada ah oo ka jirta gobolka baddacas halkaas oo ay ku qabteen bartilmaameedyo cadowtinimo ah oo ku duulaya gobolka waxay carabka ku adkeeyeen in dhammaan hanjabaadyada hawada ee ka baxsan dhulka israa'iil waa la xakameeyey lamana ogaan waxa soo gala oo ah gudaha yuhuudda raadiyaha ciidamada yahuudda ayaa horey u sheegay in halka laga soo riday gantaallada ay u badan tahay kooxda xuutiyiinta yeman warbaahinta yahuudda ayaa sheegtay in israa'iil ay ka fikirayso sidii ay ugu jawaabi lahayd xuutiyiinta kadib markii ay gantaallo ku garaaceen dhanka magaalada xeebeedka ee loo dalxiis tago dhinaca kale tehraan iyadoo duulaanka gardarada ah ee ay israa'iil ku hayso marinka kasa uu galay toddobaadkiisii afaraad dood ayaa ku sii kululaatay iraan oo ku saabsan sida ay lagama maarmaan u tahay faragelin toos ahi oo lagu taageerayo iska caabinta falastiiniinta e iyo khatarta go'aanka ku wajahan amniga qaranka ee tehraan jimcihii la soo dhaafay ciidamada iiraan ayaa bilaabay dhoolotus ballaaran oo socday muddo laba maalmood ah oo ay ku qaadanayeen tababar iyo filasho khataraha imaan kara iyaga oo carabka ku adkeeyey in ay si buuxdo ugu diyaargaroobeen ka hortaga khataraha dhanka kale madaxweynaha iiraan ibraahim ra'iisi ayaa ka digey ay in dembiyada maamulka sahyuuniyadda ay ka gudbeen khadkacas taas oo laga yaabo inay qof walba ku riixdo inuu tallaabo qaado isagoo raaciyey bartiisa twitterka ee masraxa ex in maraykanka uu fariimo u diray dhidibka iska caabinta laakiin waxa ay la kulantay jawaab wax ku-ool ah iyo mid guud oo dhulka ahi tani waa tii ku kullaftay weriyaha caanka ah ee telefishinka iiraan amno in ay barteeda tuwitterka ka soo dhigtay banaanbaxayaasha caraysan ee reer iraan waxay sheegayaan in gantaalka aan maanta la ridin uusan ahayn xabad bir ah oo ku hartay baqaarada sida twitterka lagu daawacay shacabka reer iraan ayaa aad u caraysan isla markaasina waxa ay doonayaan tehraan inay dagaala ku biirto isla markaasina gantaalada baqaarada ugu xaraysan ay ku garaacdo dalkaasi yuhuudda fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa saacadihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ayaa ka dhacay gudaha marinka kasa yahuudda ayaa weerar ciri dhula soo qaaday duqeymo xoogan ayay halkaas ka geysadeen xamaas ayaa sheegtay in ay duqayeen taangiyada yahuudda islamarkaasina cagta mariyeen kooxaha iskacaabinta falistiiniinta ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaariyeen weeraro gaadma ah oo ay ku qaadeen askarta gumaysiga israa'eil ee gudaha u galay marinka kasa oo ay isku dhaceen dhowr goobood halka duqaynta israa'eil tan iyo waa berigii talaadadii ay ku dhinteen tobannaan shahiidayaal iyo dad badan oo dhaawac ahy maalintii labaad oo duulaankii ugu ballaarnaa ee ciidamada israa'el ay ka galeen marinka kasa ee go'doomiyey tan iyo markii uu bilowday daadadka al aksa iska caabinta ayaa xaqiijiyey in ay burburiyeen gaadiidka dagaalka ayna khasaare gaarsiiyeen askartii gumaysiga ahaa halka ciidamada yuhuudda ay dagaalka ku tilmaameen mid aad u xooganaa isla markaasina aad u baaxad weyn guutada alkasam garabka militari dhdhakaaq iska caabinta xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay saakay rasaas ku fureen weerar gaad ma ahna ay ku qaadeen gaadiidka gudaha u galay galbeedka deegaanka lagu magacaawo tawaam waqooyi galbeed ee marinka kasa ayna beegsadeen saddex qof oo baabuurta yuhuudda ahi saarnaayeen guutada alqasam ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalyahanadooda ay dagaal gacan ka hadal ahi la galeen ciidamada gumaysiga oo gudaha u galay dhanka waqooyi galbeed ee marinka kasa iyagoo xusay inay la beegsadeen laba gaari laba madfacayay ku dhufteen taasoo keentay in ay rasaas ku furaan islamarkaasina ay dileen mid ka mid ahi askartii ka cararay taangiyadii lagubayey waxay intaasi ku dareen in ay burburiyeen gaariga yahuudda ay leedahay oo ku sugnaa bariga isgoyska eres walaxaha qarxa iyo laba madfac oo alyaasiin ah oo boqol iyo shan lagu magacaabo waxayna la beegsadeen ciidamada lugta ee yahuudda meel u dhow isgoyska kreem shaloom bari ee rafa iyaga oo la beegsaday madaafiic culus guutada alkasam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay ciribtirtay ciidammada yuhuudda kadib markii ay gudaha u galeen dhismo ku yaalla magaalada beyt hanuun waxaana ay beegsadeen cagaf iyo gaali ay ku sugnaayeen ciidamada lugta oo ay wateen wariyaha aljazeire ayaa sheegay in taangiyada yuhuudda ay ku sii siqayaan duqaymo xooggan oo ka dhacaya deegaanada waqooyi galbeed ee koonfurta marinka kasa iyadoo ay socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya iska caabinta iyo ciidammada gumaysiga wariyaha ayaa intaa ku daray in xubnaha iska caabinta ay beegsadeen tiro taangiye ah oo gudaha u galay deegaanka tawam ee waqooyi galbeed ee kasa si kastaba ha ahaatee saacadihii lasoo dhaafay dagaal faraha loogu gubtay ayaa halkaasi ka dhacaywraaarmagudahaemarina وحا او كشيغي ان اي عيدن كإسرائيل دون ايان يان وخوي اي مرن كخصا ماركى كوفر تا مركي اسكود داي قد دولان او سي البسم ان قاديد كي يهود اي جوغان ودادا صلاح الدين اينا اسكود داي ايان ان الرشيد ودادا الصالح الدين وحى اي كتالا دولايت كباري اي مرن waana waddo halbowlo u ah oo ka baxda waqooyiga marinka kasa ilaa koonfurta dhanka al rashiid waa jidka halbowlaha u ah galbeedka marinka kasa waxaana ay ku taallaa xeebta dhinaca kale afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ekasa waxa uu ku macneeyey in ciidanka gumaysiga ay jidka ka soo galeen dhinaca waqooyi galbeed islamarkaasina ay gaadiidkooda yaalaan deegaanka karaama albasom waxa uu sheegay in ciidamada qabsaday ay baabi'iyeen dhammaan aagaga la degan yahay ee waqooyi galbeed ee marinka kasa ka hor intaysan awoodin inay ka gudbaan dhibkaasi si kastaba ha ahaatee dagaalada ayaa iminka waxa ay gaaheen in faraha laysgula tago maadaama yuhuudda ay gudaha u soo galayaan mar sii horaysay xalay afhayeenka ciidamada yahuudda ayaa sheegay in dagaal ba'an uu ka socdo qasa xaaladduna ay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi waa sida uu hadalka u dhigaye dhankooda guudada al kasam garabka militeri eedhaqdhakhaakiska caabinta islaamiga xamas ayaa sheegay in ay dagaalyahanadooda ay dagaalo ba-an ku hayaan fashilka dhanka koonfurta magaalada khasa iyo deegaanada tawaam Iya iya Iy qasa, yehuda, Iy qasa, qasa, iyo karaama ee waqooyi galbeed ee marinka kasa guutooyinka ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen tiro ka mid ahy baabuurta yahuudda ee gudaha u galay aagga waqooyiga iyo koonfurta magaalada qase ciidanka la wareegay ayaa doonaya in ay marinka kase ka soo galaan dhul beereed iyo goobo furan oo lagu tilmaamay in ay yihiin goobo jilicsan ee marinka kadib markii ay fuliyeen duqaymo aan horey loo arag kadibna ay doonayeen in ay lugta ku soo galaan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka